xisbigii waddani ee qarannimada Soomaalilan la rabay inuu barbar ka raaco ayaa maanta wuxuu sameeyey ceebtii u weyneyd, isagoo mar kale isku dayaya inuu burburiyo qorshaha Soomaalilan ay dagaalka ku galayso lana soo safto cadowga. Arrimahaasi ayaan doonayaa inaan ka hadlo, welibana hadalkii xirsi ee ahaa madaxweynuhu sida ciyaalku noola hadlaya xilligan uu leeyahay dagaal baan gelaya. Haddaba waxaan leeyahay xisbiga wadani ha isdhibina, inaga daaya dhibta ordo u taga nimankan huwenta, waxa tiraahdaa intaan waddanka qabsanano dagaalkaa nagu soo qaadina. Hadda ma ogsoontahay muuse mu odhan dagaal baan qaadayay, niman waddanka dagaal ku soo qaadaya ayuun buudwan ka difaacaya, wax kala ma odhan. Haddaad taa ku garab istaagaysaan, dee waa wixii laydinka baahnaa iyo wixii laydin dooran lahaa. Laakiin haddaad dadka reer Soomaaliland cod ka doonaysaan ood haddana naleedihiin na doorta dalkana qarannimadiisa iyo dagaalka uu gelayay horumarkiisaanu kasoo horjeedna, dee aanu taa garan maayo meesha lagu arimo. Haddaba barnaamijkeenanaan rabaa inaan arintaasi shalayta waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu ku dheeldheeray khudbadii uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu uga jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku yiri waddanku wuxuu qaadayaa dagaal baa la gelayaa, weliba dagaalkaasoo lagu xoreynayo xuduudihii. Waxa uu ku tilmaamay inuu madaxweynuhu hadlay sida caruurta. Hadalkaasi dhammaan xubnaha xisbiga wadani hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday cid kala tahayba aad bay u falanqeeyeen, una shiirgareeyeen, una taageereen. Haddaad dhegeysato doodaha iyo waxyaaba ay ku hadlayaan madaxweynaha caayayaan, sidan uu eekaaday Fircoon buu eekaaday, kan uu eekaaday cuqubaanka balaayay akhriya, waxay isku dayayeen inay jilaafo kasta u dhigaan oo aan madaxweynaha lagu soo dhaweynayn oo lagu burburiyo. Xataa may odhanin waar madaxweynuhu waa madaxweynihii qaran ee mucaarid iyo mucaafid ba weydiin yahay soo dhaweeya. Taa doontaan cod ka bedela. Waxaa ahaa hadal lagu nasto oo gobonimo leh, hadalkii uu odaygii caynimo la dhexmariyay uu lahaa mikrofoonka. Waar cod baynu ku bedelana madaxweynaha, codbana wuu ku yimid, laakiin xaq buu inoogu leeyahay doorashadayna soo dhaweyna soo dhaweeya, taasoo ismuujiyeen reer caynaba mucaarid iyo mucaafidba waa gobonimo. Haddaba arrinta aan doonayo inaan ka hadla wax weyn, su-aal baan rabaa inaan mucaaridka weydiiyey bulshada. Madaxweynuhu horta madaxweynaha Soomaaliland, ciidanka qaranku waa ciidanka qaranka Soomaaliland baan. Axsaabta mucaarid iyo muxaafidba saddexda xisbi ee qarankaas, saddexda xisbi qaran baa laydhaha qarankaas, sida maxkamadda, golaha wasiirada iyo waxyaabaha ay leeyihiin hantida dowladda ee bulshada ka dhexeeya. Dekedda malacid waxale Soomaaliland oo dhan, kastamada Soomaaliland oo dhan, madaxtooyada Soomaaliland oo dhan, ciidanka qaranka Soomaaliland oo dhan, cid walba wadale ee cid gaari ma sheegan karto, cid gaarina ma hadal lahayn karto. Sidaa awgeed xisbigii qaran ee kamid ahaa xisbiyadii lagu taamiyey qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ilaa waa xisbi qaran waynu qarankii difaaco, sabab hal tusaale waynu siinayaa. Bal eega nimanka dagaalka soo qaadaya mucaarid iyo muxaafid, dhammaantood way ka midaysan yihiin in dagaal lagu qaado Soomaaliland, dhammaantoodna way ku faraxsan yihiin. Qof kastoo xasar sheekh kasoo horjeeda in Soomaaliland dagaal lagu qaado, la burburiyo, oo qarannimadeediigu inay goosato loo diido, way ka diyaarsan yihiin. Halka mucaaridkeenni uu madaxweynihii ku tilmaamay hadal ciyaal uu sheekeynay, ciidankii qaranku goormu ciyaal noqday, goormu caruur noqday, madaxweynuhu waxaad moodaa buu inuu caruur sheekeynayo. Doorashada qaab uu ku kordhisi doonaya, war maxaad doorasho ka hadashaa? Qarankiibaaba loo baqayaabe, ceerigaaba la dul taagan yahay, dhinac walba ciidan laga dhigay, qorilugud baa la dul taagan yahay, buqdharkayn baa la qaatay oo la burburiyo oo la gubay, 500 oo maxbuus baa lagaa hayaa. Ciidankii qaranka ayaad welibana si aad ugu dhaleeshaad leedahay intaad mucaaridkii intaad iyagii la hadasho si habar jeclaanay usoo dhaweyn madaxweynaha soo saara. Waa la og yahay sawirka ee Faisal Cabdi Bootaan fiidiyoga laga soo duubay in uu mucaaridka Soomaaliland iyo nimanka huwantii ay isku og yihiin, weliba xisbiga wadanka qabla. Dadka lagu eedeynayana waa Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif inay ka wada socdaan si habar jecliya laysugu dhuufto kuwaas. Okay, innagu ma sheegano beer, beesha habar jecel iyo habar awal iyo Galxajis iyo Soomaaliland oo dhan iyo Samaroon iyo ciddii mucaarid ku jirtaa, mucaarid iyo muxaafid bay ku kala jiraan. Ma jiro reer 100% ah xisbi, laakiin waxaynu ka hadlanaa waa xisbi qaran. Xisbiga qaran anigana haddaan mucaarid hayo, haddaan muxaafid hayo, nin iga sheegan karaa ma jiro, because of waa xisbi qaran, waa astaan.
okay, haddaba laakiin inaynu istoosino ayaa loo baahan yahay. Mucaaridka maanta hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan ma mid uu kaga doonayaa qaranimada Somaliland inuu ku xilo cod, mise waa mid uu kaga doonayo waxa la yidhaahdo in uu qarankan sii burburiyo? Arintan sidee buu cod u helayaa? Sidee buu cod kaga rabaa Somaliland ee xisbiga wadan? Horta runta marka la sheego madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland haddii la bedeli lahaa iyaga u ololeeya, sababta oo ah mar walba waxa shacabku ka naxaan bay sameeyaan, taasina shacabkii bay soo fogeysaa. Iyada oo la burburinayo tuulooyinkii Habar Jeclo, ayay ciidankii SS B S xilqaame ee yidhi dalkaygan difaacanaynaa ayay ka hor yimaadeen, iyagoo Habar Jeclo cod ka doonaya, iyaga oo Somaliland cod ka raba, ayay mar walba waxay eedeeyaan qaranimada jamhuuriyadda Somaliland oo kuwa baarlamaan ugu jira, kuwa kale mas-uuliyiin. Mar walba waxaad arkaysaa hadal qaranimada ka fog oo speaker u ah ama taageeraya ama cudbaahiye u ah hadalka huwanta ama cadowga Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto. Si adag oo geesinimo leh may u garab istaagin wixii la oran jiray MOU, may oranin Somaliland mucaaradka, xataa kuma yidhaahdaan dowladdu halkay marinaysaa, hanaga qayb geliso, waxaan waanu rabnaa, waa wax wanaagsan, qarankeegu usoo kordhay. Marka maxaan kugu aaminaa bilaadi MOU-ganba burburisaa berri, bilaadi ictiraafkaba ka noqota? Anigu malihi marka reer Soomaaliya uu watan la xidhiidh leeyahay sidan, laakiin waxbaa idinka qaldan, jilicsanaan baa ku jirtaa. Waxaana loo baahan yahay mucaaridada in training loo dhigo oo la tababaro, oo la yidhaahdo mucaaridow qaabka ha u soconine wax ka fiican qaabkan. Mucaaridada hadda waa noocda mucaaridada waxa weeyaan wixii wanaagsan ee xukuumaddu samayso way ku garab istaagtaa, wixii kasoo horjeeda qarannimada iyo waddankana way ku hortimaadaa. Qaranka haddii uu markaa madaxweynuhu meel baas la maro ama waxyaabo aan fiicnayn uu sameeyo, way mucaaridayaan. Marka cod baynu leenahay ee mucaaridku waxbu kasoo horjeesanaa fikrada la isweydiinay, ugu dambeyn waddanka iyo shacabku ma loo shaqeynaya wax in meel laysla maro? Haddaba mucaaridka Somaliland waxa wanaagsanna kuma farxaan, waayo waxay aaminsan yihiin haddii MOU-ga muusa saxeexo, hadduu dagaalka inta ku guuleysto maanta laascaanood gacanta Somaliland kusoo celiyo ka adkaado, oo maxaabiista ugu yaraan 500,000 qof inta loosoo qabto, barta lasoo qabto, giraada lasoo qabto, in la odhanayo dib baanu u dooranna madaxweynaha Soomaalida, in haddii waddankan la ictiraafo in Muuse Biixi la dooranayo, maadaama oo Muuse Biixi la dooranayo waa inay waxaan o dhan lumaan, sababta oo ah inuu Muuse Biixi dib loo doorto ayaa qaranka kala weyn inay kursiga helaan unbaa iyaga u tara. Arrintaasina maaha mid shacabka Soomaaliland qaadanayo. Maanta madaxweynuhu ilaa iyo ceerigaaba ilaa meel kaste wuxuu dadkiisu garab istaagaya, ciidankiisu garab istaagaya, qaranimada Soomaaliland waa intifaac xaqan kuleeya. Muuse Biixi dadka reer Soomaaliland way ku garab taagaya, ciidankana aadaama si amarsi way billaahi tawfiiq, ninka mucaaradka ilaala codka waa la isugu iman, dadka reer Soomaaliland hadda ay codka siinayaan way yaqaanaan haddii uu mucaaradku sanaa.